مايركا عاصمد سومالان اي هرقيسا عبد الرحمن محمود عايديد اهانا قدوميها ورقا الدولادا هوسي اي سومالان ووريسي قاري سيني تلفشكا ايريال تيفي ايا وحا افافاهين كبحيي كلان ماان تلوغو قبتين مقالة ده هرقيسا كاسو او قار كميدة دقموينكا سومالان لوغو سيني يي كبدا قالي مايركا او اريما هاسي كادليا وحا هذا لدي سيكميدها سي هولان oo ay heshiisyo mataaneen ay ka dhaxayso uurka dawladaha hoose ee Soomaaliland kolka waxa la dhisayaa local economic development baa la dhisayaa oo in la dhiso gudigii maxalliga ah ee dhaqaalaha kaasi oo ay digmo waliba yeelanayso tusaale ahaan imka seelo oo kale hawlaha ugu badan ee laga qabto waxa ka mid ah milixda kalumaysiga dadna iskaashatooyinka civil society-gi dawladdu hoose wixii oo dhan isku dhaayn forum loo sameeyo beligubade laascaanood taas la sameeyayna intana waa kharashaadkii ay ku bilaabi lahaayeen dhisitaanka iyo mashruucyada koowaad ee base-ka saddexda degmo pilot baan ugu qaadanay waxa ka horreeyay inna degmada Barbaro oo markii hore pilot loogu qaatay imikana ku jirta grantka 4 degmo ayaanu maanta sameeyneen in loo sameeyo ururadii maxalliga ah ee kobcinta dhaqaalaha qolka waxa weeye daladihii aday yihiin iskaashatooyinkii aday yihiin ururadii maxalliga ah aday yihiin ganacsatadii in wixii oo dhan talo isu keeno sidii degmada dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa laga shaqeeyo sidoo kale maayirka mar aan wax ka weydiinay habka ay ku soo xushaan degmooyinka la siinaya kabka dhaqaale ayaa waxa uu ku jawaabay sida maayo waxa lagu soo xulaa waxa isu yimaada gudiga sare ee maayirada boardka algasal deedna waxa la isla gartaa iyadoo la eegayo duufo badan bay nagu xeeran haday noqoto degmooyinku say u kala yihiin haday noqoto location-ka ku yaalaan meelaha ku yaalaan qodobada caankaas yaa lagu xusha Cabdi Qadir Maxamed Xasan Aerial TV Hargeysa.